mudan ayaa leeyahay marweyn marti sharaf taa ka soo qayb gashay munaasabad lagu magacdaray dahfurka ururka dhalinyarada waqooyiga America. Mudan ayaa leeyahay marweyn waxaan u mahadcelinayaa dhalinyarada caawa ka soo qayb gashay barnaamijkan. Waxaan filayaa inuu yahay barnaamij muhiim u ah, waxaad ogtihiin dunida maanta dadka kala wada inay yihiin dhalinyaro, waxaad ogtihiin jiilba jiil inuu dhaxlo, waxaad ogtihiin maamaha Soomaaliyeed inay tiraahdo awrka dambe awrka hore saanqaadkiisa ayuu leeyahay. Maxaa yeelay qofku marka uu dhasho ilaa iyo marka uu dunida kasii dhammaanayo marxalado kala duwan buu maraa. Inta badanna cimriga waxaa la yiraahdaa waa saddex labaatanaad, labaatanka hore oo qofka loogu yeero teenage ama qof aada u daayar oo dunidu cusub tahay, labaatanka kale oo ilaa afartanka uu gaarayo oo uu dunidu dhan soo arko soo koobo wax kastoo yaalla, afartanka markuu gaarana uu noqdo qof mas-uul ah oo khibrad u leh dunida wixii ka dhacay, wax kastana soo maray yaraana soo maray, afartanka markuu dhaafo wuxuu isugu biishubtaa lixdanka marka uu gaaro inuu howlgab noqdo shaqadii ka fadhiisto. Haddii uu kaa fadhiisto yaa beddela marka? Waxaa beddela kuwii soo gaaray afartanka, kuwaasaa shaqadii sii wada, ilaa iyo kontonka qofku waa sii shaqayn karaa. Inta badan Afrika unbaa laga retire gareynaya, dunida waa laga retire gareeyaa, laakiin Afrika qofku waa la dhintaa noloshiisa isagoo shaqaynayu dhintaa. Taasna waa tan keentay in xoogaa horumar la-aanta iyo baryadu inay ku badan tahay Afrika oo intaas hay-ada iyo dhaqaale kale raadinaya. Maadaama ay dhalinyaradu muhiim tahay, maadaama ay dhalinyarada yihiin kuwa xooggooda la isticmaalo, aqligooda la isticmaalo, aqoontooda la isticmaalo, kartidooda la isticmaalo, waxaa laga maarmaan noqotay in dhalinyaradii loo sameeyo urur ay ku midaysan yihiin, isla markaana ay ku muujinayaan aqoontooda, kartidooda, iyo markaas waxaa ku jira in ay ummadda ka bedelaan ama ay u doonaan. Waxaa nasiib u yeelanay in markii igu horreysay gobolka Minnesota lagaga dhawaaqo urur ay ku midaysan yihiin ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee waqooyiga America. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaalii mar weyn, maadaama aynu nahay dad muslim ah, waxaynu ku bilaaban doonaa aayadaha qur-aan kariimka ah. Bismi illaahi raxmaani raxiim, qul huwa allaahu axad allaahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Allah inagu anfaco aayadda qur-aan kariimka ah. Idinkana waxaan kaga mahadcelinayaa kasoo qaybgalka barnaamijka. Waxaan ku bilaabaynaa mudanaha koowaad ee xafladda inoo furi doona. Waxay la soo dhaweysaan mudane Cabdiraxmaan British oo ah wariye Soomaaliyeed isla markaana ka mid ahaa macalimiinteeda dhanka saxaafadda. British, soo dhawow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, salaan guud. Ruhantii maanaan filaynin inaan ka mid noqon doono dadka hadlaya, hase yeeshee waa si kama ah ayaan u malaynayaa in magacayga meesha loo soo geliyey. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasabad ballaaran oo dhalinyarta Soomaaliyeed ee dega waqooyiga America ay ayatinkooda uga tashanayso. Marti sharafta si guud ahaaneed baan u salaamayaa inta soo qabaqaabisay. Sidoo kale waxaan salaan qiimo leh isagana salaamayaa Jamaal Cusmaan oo ah City Council-keena ah. Aad baan ugu faraxsanahay in aqoonyahan isagoo kale la doorto. Daley hadal badanahan ma buuxsho, kaftan yar baan ku darayaa intaanan mikrofoon ka wareejinin. Rag fara badan oo halkan fadhiya baanu kubadda cagta wada ciyaarnaa galbihii. Waxay ku baraarugeen maanta inaan dee xagga cagta ma ahan afkana aan ku wanaagsanahay. Way dhici kartaa taasoo kale, raalli la iska ahaado. Xigmad baa jirta tiraahda dheemanka ama luulka dunida yaalla waxa ugu wanaagsan ka bulshadiisa ku dhex jira, ee bulshadu ay wax ka faa'iido beddelkii uu noqon lahaa qof shisheeye oo meel shishaa. Waxaan saa ka wadaa haddaan shalay si yar oo aamusnaan aan idinku soo biiray sidii un baan weli ahay, yaanan waxba layga bedelin qofkii aan ahaa. Waxay cagtaydu ii keeni weyso, codkayguna ii keeni maayo. Haddaan bahasha ku fiican ahayna halay ciyaarsiiyo, haddaan ku xumahayna binjigii halaygu hayo. Taasna waa iga kaftan. Aad baad u mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waa tahay mudane British, aad iyo aad u mahadsan yahay.
mudanayaali mar weyn waxaan rabaa bal inaan iskiin baro dhagii qaybtaas liba xalaha caawa oo goobtan ku sugan waxaan ugu horeysiinayaa marti sharafta horta lagu casuumay marka hore ee ah madax ka socota magaaladeena Minneapolis oo uu ka mid yahay mudane Jamaal Cusmaan oo isagu ah gudoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis ee dhawaan la doortay. Fadlan sacab la isiiyo. Waa tahay waxaan ku xijin doonaa oo isna caawi munaasabadda nagala soo qayb galay oo lagu casuumay nin community-ga muddo dheer ka soo shaqeynayay haatanna weli ka shaqeeya oo aan weli retire noqon ama howlgab noqonin. Inta badan wuxuu isku xisaabiyaa dhalinyarada laakiin annagu waxaan dhahnaa oday Soomaaliyeed. Waa madaxa hay-adda New American Development Center, waa as-aasihii hay-addaas, isla markaana waa maamulaha waa hay-adda haatan ka shaqeynaysa bixinta kirada guryaha iyo korontada xilliga lagu jiro COVID-19 awgii. Waa Asad Khaliif Ali Weyd. Fadlan ila soo dhaweeya Asad. Waa tahay hadal badan ahaan ma buuxsha ayaa la yiri mudanayaal iyo mar weyn. Waxaan haatan idin bari doonaa maskaxdii hawshan isku soo dubariday isla markaana isugu keen yeertay dhammaanteen, naguna qanciyey inay arrintani muhiim u tahay dhalinyarada in la mideeyo maskaxdoodii, aqoontoodii, kartidooda. Marka hore waxaan iskiin barayaa Deeq Yuusuf ama Deeq Bulxan oo isagu ka mid ahaa raggii hawshan gacanta ka geystay talada ku lahaa. Deeq waa ninka halkaa fadhiya oo afku u xiran yahay oo Maxamed ku xiga. Fadlan Deeq ila soo dhaweeya. Waxaan kaloo iskiin barayaa mudanaha loo doortay inuu sii noqdo gudoomiyaha sii hagi doona ururkan ay ku midaysan yihiin dhalinyarada, ninkaas oo aan filayo in marka aan magaciisa ku dhawaaqo ay dad badani garan doonaan isla markaana, bal inuu dhalinyaro yahay in kale idinka ayaa kala sheegi doona anigu farta waxba ku fiiqi maayo. Waa gudoomiye Maxamed Yuusuf oo dhinacayga fadhiya. Maxamed, inta badan markaan sheekaysanayno waxa igala hadlaa dhalinyarada, waa uu ku celceliyaa mar walba. Waan u fiirsaday, khibrad badan baan u leeyahay qofka markuu ila sheekaysanayo psychology ahaan. Waxaan dhexgalaa maskaxdiisa, waxaan u gartay nin arkay awooddii dhalinyarada, aqoontoodii, kartidoodii inay iska maamulanayaan odayaal howlgab ah oo aanay la xisaabtamayn dhalinyaradii. Maxamed wuxuu gartay maadaama odayaasha howlgab yihiin maskaxduna ay tahay tan koreysa, taa koreysa ayaa ka qiimo badan tan howlgabka noqota. Maxaa yeelay inta la isticmaali karo waa la isticmaalaa, maskaxdaas waa ku diishay, haddii konton kor u dhaafto waa ku diishay. Maxamed waxa uu yiri, marka waxaan rabaa inaan mideeyo awoodda dhalinyarada, ma rabo inaan ku sii dheeraado dhalinyarada iyo muhiimadda ay leeyihiin, balse waxaan rajaynayaa Maxamed mowduuca uu ka hadli doono inuu ka hadli doono dhalinyarada iyo muhiimadda ay leeyihiin. Waxaan kaloo caawa rabaa inaan iskiin baro nin isaguna ka mid ah ragga magaca weyn ku leh gobolka Minnesota iyo weliba geeska Afrika, laakiin dadku markay arkaan waxay isaga qaataan iska miskiin oo qoyar socda, waayo isaga ayaa sidaa doortay inuu qoyar socod noqdo. Waa nin isla weyneyn, waa nin aan dadka ka faanin, waa nin aan dadka ugu faanin waxa uu qabtay iyo waxa uu sameeyey. Soomaalidu waxay tiraahdaa haddii lagu sheelo waa laysa sheegaa, haddii lagu sheegana waa laysa sheegaa. Waa Cabdullaahi Carte oo ninka odaga halkaa fadhiya, geeska Afrika muddo ka soo shaqeeyey, xarumo wax lagu barto asaasay, maantana shaqeeyaan ilaa South Africa, ilaa Kenya, ilaa Soomaaliya, ilaa halkan. Haatanna waxa uu ka socdaa ururka Midnimada Muslimiinta Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota. Waa ururka haatan ku dagaalamaya muujiye codkiina. Ururkaas fikradan ka helay ayaan ku arkay waxay dhaheen Republican iyo Democratic ma kala jecelin, waxaan rabnaa unity inay ahaadaan dadka muslimiinta ee gobolkan ku nool si ay u noqdaan dad aan marnaba laga maarmin. Haddii dadku tafaraaruf noqdaan marna waa laga maarmaa. Cabdullaahi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhinaca kale, markaynu dadku sheegaynay muusig aynu ka naxno oo ka cararno oo xoogaa waadidnay, muusiggaas loogama baran xafladaha inta badan, laakiin waxaan filayaa DJ-yo aan aad uga helay gacan fudud yaqaana shaqadooda, laakiin inta badan aanan magaalada ku arkin ayaa caawe munaasabadan DJ ka ah. Waana arkay inay xafladaani mid muhiim tahay, waana arkay dhalinyaradii qaybta ugu horeysa ba caawinay soo baxeen. Waxaan u mahadcelinayaa DJ Mukhtar oo ah wiilka gacanta fudud ee muusiga sawaxan ka dheer caawa dhagaheena ku riday. Sidoo kale waxaa fadhiya wiil kale oo dhalinyaraha isaguna
oo ah ragga faraha lagu gubtay dhinaca muusiga marka ay tumayaan oo aadan kala garanayn inuu muusig raaci in kale markuu dadka u raaxaynayo waa kuma waa mudane abukar fadlan igu saabtama waa tahay aad buu mahadsan yahay DJ-yadaasi kulliba caawa muusig iyo muusigu laba u qaybsamaa waa mid tumasho iyo mid wacyigelin caawa waxaynu qaadaynaa kii wacyigelinta kaasaa muhiima wadaniyadda heesaha ay noo qaadi doonaan caawa inoogu talagaleen heesaha wacyigelinta heesaha dhiirigelinta fadlan aan idinla soo dhoweeya maamulaha New American Development Center mudane Asad Khalif Aliweyd aad iyo aad baan runtii u mahadsan yihiin ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Waqooyiga America inay isugu keen yeeraan oo xafladan qiimaha badan isugu keen keenaan runtii waxay inoo tahay sharaf aad iyo aad u weyn waxaan leeyahay dhalinyaradu waa laf dhabarta bulshada dhalinyaradu hadday fiicnaato bulshadu way fiicnaataa marka waxaan leeyahay hawl fiican bay runtii dhalinyaradu ay qabteen way ku mahadsan yihiin waxaan kaloo salaamayaa dhammaan dadka soo qayb galay xafladda oo ugu horreeya gudoomiyaha degmada Lixaad ee Minneapolis walaalkeen Jamaal Cusmaan walaalkeen Deeq iyo Maxamed oo ah mataqaanay aasaasayaashii ama madaxdii ururka dhalinyarada Waqooyiga America Soomaaliyeedna ayagana aad iyo aad baan runtii ugu mahadcelinayaa magacayga waxaa la yidhaahdaa Asad Khalif Aliweyd waxaan maamulo ka ahay hay-adda la yidhaahdo American Development Center oo ah Community Development Organization oo Housing and Economic Development iyo Youth-ka intaba ka shaqeysa anu waxaan isku tiriyaa dhalinyarada sababtoo ah shaqada aan qabanahay inteeda badan waxay ku saabsanayd wax dhalinyaro ku saabsan macallin baan ahaa iskuulada ugu waaweyn mid ka mid a oo ilaa 5 kun arday dhigtaama waxaan ka dhigi jiray xataa qof immigrant aan keliya ka ahaa inaan xisaab iyo fiiska iska dhigo ardayda waxaan u samayn jiray wax la yidhaahdo after school program touring iyo activities out of school time activities marka youth-ka qiimaha ay leeyihiin dhalinyarada in la kobciyo oo lasoo dhiso runtii aad iyo aad baan u garanayaa bulshada waxaa kor u qaada culayska ay leedahay hadday noqoto dhinaca leadershipka hoggaankeeda ka muuqashada meelaha ay joogto waa dhalinyaro dhalinyarada yacnii waxyaabaha xataa mataqaanay ilaahay ummadda qofku marka uu dhinto lagu xisaabin waxaa ka mid ah waqtigiisii meesha uu ku bixiyey dhalinyaranimadiisii timeka meesha lagu bixiyey marka waxaan dhihi lahaa ururka dhalinyarada ee maanta isuukan yeedhay aynu garab istaagno oon la shaqeyno qof kastoo inaga inaga mid ah wuxuu leeyahay skills ama talent qaar sidigii bay inoo joogaan oo gudoomiyihii baa inala joogay degmada Lixaad gabdhihii baa inala joogay rag fara badan oo runtii mataqaanaaya iyo gabdho fara badan baa meeshan fadhiya iga muuqda dhammaanteen inaan garab istaagno ururkan dhalinyarada oon ku garab istaagno inay noqdaan kuwa isku duuban oo midaysan oo ummaddeenna Soomaaliyeed waad ogtihiin youth-kiina dhibaatada haysata hadday noqoto dhinaca drugs-ka hadday noqoto dhinaca firansiga iyo gaanga jira iyo hadday noqoto xagga unemployment iyo shaqo la'aanta intaba mataqaanay waxaynu wax kaga qaban karnaa dad la da'ah oo luqadii la fahmaya oo dhaqankii la fahmaya oo garanaya yacnihii baahidu waxay tahay inay wax u sheegaan oo ay mataqaanay wacyi geliyaan oo leadershipkooda dhisaan oo horumarkooda ka shaqeeyaan kolley aniga asad ahaan iyo organizationka aan maamulo iyo teamkanagaba waxaan ballan qaadaynaa inaan garab istaagayno ururkan cusub ee midowga dhalinyarada Soomaaliyeed ee Waqooyiga America waaladeen maalin kasta way loo yimaadaan timekooda ayay waxay ku bixiyaan oo si volunteer ugu bixiyaan in COVID-19ka waad ogtihiin dhibaato fara badan buu inagana u keenay community-geen ahaan hadday noqoto dhinaca dhaqaalaha ama mataqaanaaya shaqooyinkii marka waxaanu bixinaa dadka ka bixinaa mortgage-ka iyo guryaha iyo kirada iyo xataa ganacsiyada mataqaanaaya loans-ka iyo grants marka way yimaadaan maalin kasta waxay caawiyaan hooyooyin Soomaaliyeed aabayaal Soomaaliyeed gabdho iyo wiilal Soomaaliyeed oo dhibaato fara badan ay ka hayso dhinaca guryaha iyo guryeynta timekooda kombuyuutarada la yimaadaan halkaasay fadhiistaan volunteer bay ku caawiyaan marka waxaan ogahay anigu experience-gan aan u lahayn intii yaray hadda aan isnaqaanay runtii inay noqonayaan dad community-geena asad u ah oo u ah mataqaanay hanti haddaynu garab istaagno oo inu garab istaagno waxaan leeyahay waan taageersanahay hala garab istaago
محمد يا تيم كيسة وانو نقرب استاقينا آذي آد بضو ما سنتين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واتهي مدن أسد خليفة علويد آذي آد بضو ما سنتين وانو ما دعلينا شغلة وهي بلشدة ضد بضم بحدة لنا على فيسبوك التواصل نقل السعودة كومنتي أيان أخرى فرحدة كم وقت دلني يرد وديا بس أكون دنك الجواب عليهن دلني يرد قربان نيجر سيا سلام سرة وأنا سود ويننا أورك أنا واحد قرني سا مهمد أولي أورك واتعي مدن يال يمرؤين وحن هاتن ويريا وإسنا أنكو سود وين دونا برنامج كان وغيب كلها إنه كسو جديد كلمة ده مدن عبد الله عرته أو كسو هذا أورك مدوجا مسلمين تا قبل كم من صوتا فضلا إلى سودوية وأنا عاد أقول ما دعني عادت كمناسبة كسوق بقلي أو يجو هذا اللذ هذا عاد سوق وبي ودليل رمضة كيني سأملنا يا وداش حاجة وكدة هجرين بسم الله الرحمن الرحيم ثم الصلاة والسلام على رسول الله إلهي بما هذا سكال رنتي أو ما أنت إنه كل مية مدشم وحرب أولا إن نحصه مرتي شرف تحال كان نلتشوكتو وكميدي هاي او كنسل ممبر جمال عثمان مدحا نيو امريكان ديفولومن سنتر او رنتي ان وضا شقينو وحان ديه كرا وحا امدى اوهايسو waxa garan kara umadii wax loo qabtay waxa kale rabaa inaan ma aragta ayadana mahad celin u celiyo ragga ka soo qayb galay xafladan hadii aan wax ka yiraahdo barnaamijka midowga muslimiinta waxay u taagan tahay in aan wax ka bedelno nolosheena ama xuquuqdii umadan muslimiinta ku nool من الصورة كنول بل إن أنا وحكي الرادي إنه أو أنا ربنا إن هدو الله إدمو نلشينا ذا وطن كك جوري ميني بل إن سيف عن أو حرجالة أنا قلنا ولا إنه أن نجا إيال كنا أو أن جيل كصوص عدا أي نقدان جيل رنتي وطن كان قلنا ولا ذا سوى نكسن أرنت أنا وحلقو جاري كرا هدي أنا هلا ضد سلا الصعدو oo ma aragtay codkooda mideeyo bariyahan waxaan u maleeynahay waxaan garacnay albaabo far badan albaabaha waxaan u garacaynay waxaan rabnay inaan umada baraarujino oo ku baraarujino meesha wax ka jiraan iyo xagga wax uga maqayeen waxaan rabnaa hadduu alleedmo in codka hadda waxa socota ama way bilaabatay cod bixinta marka laakiin waxaan doonaynaa bal codkeena inaan mideyno aan ka dhigno cod lagu xisaabtamo هدي أن أتكلم مذا إنه وحبو إنه جوينها لكن هدي أن نوال بوجار كيسن توسكعت أتكس كجريدو ده عد حساب صنوت عد أترسن معها مركو حربنا أتكلم إن أن مذا إنه أو إنه أترسن هذا ولذلك وحضر كيسا مركان حافظها إنه مدة خاربة من وين بين دور شجرته أما إن أتبهن أي صعته وحيرا ليه هذا ألي فوتين ومدة وهي كم غنتهاي لكن waxaan u baahanahay baraarujin iyo dadka inay xafadaha ay aadaan oo loo sheego waxa kan rumnaayadan inaan ku biirno Soomaalida khaasatan in la xisaabtano la xisaabtamo ragga aan dooranay iyo gabdhaha baraamijkaas waa very important jabal gaar Allah siye wa hawi wa council member wana nusub laakiin waxaan u taaganahay rida 10 kan bilood markay dhamaato يا ربنا إن الله حسابنا دو علدم قف كست أو دارش كوي مدنا حساب إنه ديار جروان ربنا دو علدم قف كي واحد أحسن سمينا أرنتي جرب استعجنو أو نراهن ورني هو أتكم أحسن تاي عرس كي أنكو صارن هو أتك صوب حدي أرنتي مركا أرنتن وحوي وحنو كلفي مركا نرجعنا إيال كنا أرنتي دمناه أما قريه أي دجناين دتك oo ma aragtay guriga ay u cunno ma aanan ahayn ama waxbarashadeena ay noqoto unfunded ama aynu aan noqono dad ma aragtay la ugaarsado
oo waxyaalaha la yiraahdo maaragtay islamofobia iyo racism ay maaragtay caado u noqoto, de haddaan isu nimaanin oo annaga aan dagaalamin runtii de riwalba shoolka isdigto ayaa lagu qalayaa. Waad garan kartaan qolooyin kale nala degan oo bulshooyin kale oo dhammaan ay ka mid yihiin waa dad aruursan oo community oo aad looga dambeeyo oo runtii miisaaniyad culusan ay dowladda ku bixiso. Annaga qabiil ahaan isuma raacsanin, community ahaan isuma raacsanin, neighborhood ahaan isuma raacsanin, war waxaan ku midaysannahay ma jirto. Bal ilmahada reyaalo aan codkayna midayno oo aan wax noqonno oo waliba naha loo dhega nuglaado dadka ina matalo aan u dhega nuglaadno. Midda kale baryahan waxaaba bilowdayba wax runtii lala yaabo oo aan rabo dhallinyarta maxamed iyo ragga la mid eh in arrintaa loo kuurgalo, in wax intii iska qoro bulshada la cambaareeyo oo wax uu qofka sameyn dusha laga saaro oo maanta annaga aan noqonnaba inaan gabanno cabsanno waa arrin la yaab leh. In maaragtay wax war bulshadu haddii ceeb ay leedahay war ceeb ay bulshadu waa la asturaan. Dhallinyartu ceebta ummaddiina iyo dadkiina astura. Khaladka aan samaynay dee waxba hala jahrin, hadduu khalad jiro hoosa loo dhigo ama hala xaliyo. Laakiin inaad miidiyaha iyo meelo aan munaasabeen laa qabaxaan intii la geliyo annaga aan noqonno bartilmaameed sidii xitaa loogu noolaan doono way adkaan doonta waddanka haddii sida haddeen dhallinyartu wax ku wadan ay ku socoto. Arrintaa ha laga waantoobo oo isbeddel ha imaado. Hada wabilahi tawfiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan u yeerahayaa mid ka mid a isagana dhallinyarada oo caaway goobtan ka soo jeedin doona hadallo kooban waa kuma waa Wacays Cali, fadlan ila soo dhaweeya. Mudane Wacays, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan salaamo dhallinyarada kasoo qayb gashay xalfadan aadka u quruxda badan iyo marti sharafta ballaaran. Dhallinyaro badan ayaa meeshaan fadhido. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan laba erey oo kooban aan ka sheego maanta xalfadan munaasabadan dhallinyarada isugu imaatay iyo raggii soo agaasimiyeyba sida Deeq Bulxan, Maxamed Yuusuf. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa Jamaal. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa Asad Yare. Odayaashu ku daray dhallinyaradu ku jiraa yiraahda mar labaad. Marka anigu waxaan ku lahaa dhallinyaradan hadda arrintan socoto waxaan ku lahaa talan ku lahaa maadaama aan aragnay inuu vacuum jiro oo booska dhallinyarada uu ka maqan yahay saxada. Marka waxaan u soo jeediyey gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenada iyo dhallinyarada oo dhan in ay arrintan bal dib u fiiriyaan maadaama dhallinyarada booskooda doorka dhallinyarada uu ka maqan yahay. Waa ognaa umaleynaa dhammaanteen taariikhda waa wada baranay dhallinyarada inay door aada u weyn ku leeyihiin xataa taariikhda Soomaaliya iyo taariikhda Mareykankaba. Soomaaliya dhallinyaro ayaa keenta umaleynaa xornimada Soomaaliya SYL. Haddana waxaa loo baahan yahay wax walba oo dhallinyarada ay qabanaysa aan bulshada loo qabanayo inay dhallinyaro ka bilaabato xoogga sida uu sheegay ninka odayga ah ee gudoomiyaha. Xooggu waa dhallinyaro. Dhallinyaradu hadday wax qaban weyso dalku iyo wax walba wax qabada ma shaqeynayaan. Markaan aragnay doorka dhallinyarada inuu ka maqan yahay waxaan go'aansanay inaan istusino arrimo badan. Magaaladan waxaa ka jiro dhallinyaradii Soomaaliyeed, khaasatan Soomaalida dhallinyaradeedii inay dhibaato aada u weyn haysato. Marka aad fiirisid dhinaca daroogada, drug overdose-ka dadka u dhimanaya hadda ugu badan cadaan iyo madow markii loo fiiriyo iyo community-gan isdilka xabadda crime-ka daroogada dalka ugu badan oo dhibaatada ay haysato waa Soomaalida. Marka waan ku booriyo waxaa iri ka waran dhallinyarada ugu badan anaga naga nahay dad hadda imaaday oo laba sano joogin ayaa isxabadeeyey. Dhibaatada ay geysteen oo crime-ka ugu weyn oo dhacaya ka mid tahay dadka hubaysan inay yihiin dad dalka hadda soo galay. Dad waxaan haynaa la masaafuriyey iyagoona wili sharci qaadanin gobollada qaar ay ka dhaceen Soomaaliya ay tahay. Qofkaas muxuu dhibaatadu keenay maxay tahay? Because wuxuu u baahan yahay qofka Mareykanka markuu imaado in laga caawiyo wax badan, khaasatan dhallinyarada. Because waan ognahay ninka dhallinyarada ah markuu intuusan 18 gaarin ama 18 markuu gaaraba wuxuu ugu imaanaya dalka Mareykanka xorriyad, isku dhaqan namanin, isku kaljar namanin. Marka haddana wax loo sheegin oo la qabanin
wuxuu helayaa freedom wuxuu anaga waagaan yar yareen oo 10 ka sano aan jirnay dugsiyana la geeyin jiray wana la garaaci jiray wana la hagi jiray laakiin hadda ma suubin kartid qofkii Soomaaliga markaa wuxuu ka qaadanayaa arintaas wuxuu ka qaadanayaa advantage uu ka qaadanayaa dugsi ma aadaayo waxyaabo badan arkaysaa waxa arkaysaa cunug aan dugsi aadeynin nin waa lumay leeyahay arkaysaa war ninka maxaa ku dhacay diinba ma yaqaanabe lama soo baran waalid ahaan kara male uu dhumanaya qof wax u sheegay male waxa loo baahan yahay marka doorka dhalinyarada waxaan loo gala baahan yahay gudiga hadda aan dhisnay dhalinyarada waxaan filayaa in looga baahan yahay wacyigelin xagga daroogada ah iyo wixii la xiriira daroogadan ciyaalkan isku dileen oo ay aad u cabayaan waxa keeni karto aqoon darin oo aqoon lahayn waxa keeni karo inuusan shaqo buuxsan karin waxa keeni karo inuu baabuur la'aan yahay waxaasoo dhan waxa ka caawin karo inay jirto urur dhalinyaro ama xafiis ama qof ka caawiya ama meel ay u tagaan soomaalidu way xishood badan yihiin waana kibir badan yihiin oo qofka duusan aqoon lahayn ama duusan caawin u baahan xataa halkaaba inuu kaa dhunto uu wuxuu rabay uusan sheeganin marka doorkaas wacyigelinta dhinaca daroogada ah waxaa looga baahan yahay inay qabtaan dhalinyarada oo ay ka caawiyaan dadka walaalahooda soomaalida waxaa kaloo wayahan soo batay markaad South Minneapolis u fiiriso dhalinyaro ayna aqoon jirin 5 sano ugu dambeysa waxaa arkaysaa populationka dhalinyarada inuu aada u batay 5 jibaar inuu jibaar ma qiyaasaa galbihii waxaan tagnaa garoomada siduu British sheegay garoomada lagu ciyaaro aad waa la isku dagaala maalmahan dhalinyarada marka guddiga haddaan dhalinyaradan ururkan dhalinyarada waxaa looga baahan yahay inuu wax ka qabto waxaa jirta wax la yiraahdo dhalinyarada garoomadiya ku yar ayagaa isdagaalayo buuq marka waxaan filayaa inay la xiriiraan park boardska inay la xiriiraan oo garoomo badan loo dhiso qabow waa soo galay wuxuu u baahan yahay indoor in loo suubiyo iyo outdoorba South Minneapolis overcrowded waaye dhalinyarada garoomada isku qabsanaan haddii qofkii wax lagu madadaaliyo uu waayo sidii sportiga camal ah sidii waxyaabo kale wuu ka baxayaa wax kale wuu isticmaalayaa ciyaalkan waa isbaran crimekii soo batay way saxbadaynayaan waxay ku mashquulaan laayeen garoomay u baahan yihiin in loo dhiso oo lagu mashquuliyo at least ninka sportiga sportiga ku badbaadna anaga aniga idan la hadlayo weliga daroogo ma isticmaal laakiin dhalinyarada iyo taqaano waxay ugu yaqaanaan sportiga ugu yaqaanaan marka wax aad u weyn uu ka bedelaa walaal been miidi sheegaya ninkii sportiga ah kursigan wax fadhiya dhan waa wada sporti nin daroogo isticmaala kuma jiro ninkii sportiga haddii lagu dadaalo ninka dhalinyarada ah aqoonta haddaan lagu didaan laakiin sportiga loogu didaalo garoomo iyo waxyaaba badan ku mashquulo naftiisa wuxuu ka badbaadinayaa waxyaabahan oo naftiisa dilayo waxaan kaloo aaminsanahay in xiriir toosa lala suubiyo school districtsga ama iskuullada laftirkooda waxaa jira waayahan dambe waagii aan afrika joognay waa la iscaawin jiray dhalinyarada waa la caawin jiray soomaalidu inay diidan tahay waxbarashada waa ku adag tahay dhalinyarada inay soomaalida waxbarashadu ma adkay waxbarashadu waa la isku caawiyaa waxa waaye caawimaad inay helaan iskuullada tagaan school drop outska inay wareystaan macalimiinta waa hadduu jiro waaye urur dhalinyaro oo weliba lagu midaysan yahay inay xiriir la suubiyaan contacti la suubiyaan iskuullada oo ay tagaan oo ay weydiiyaan drop outska oo ay weydiiyaan kuwa daroogada isticmaalo oo ay weydiiyaan macnaha way caawin karaan iskuullada wax ka qaban karaan ayaga laftarkooda shaqa abuuray u tahay shaqay heli karaan marka ururkan waxaan ku buurinayaa gudoomiyaha iyo tiimkiisa inay shaqadaas qabtaan oo iskuullada tagaan oo ay la xiriiraan because macalimiintii markaa u tagtid waxay rabaan wax caawiyo wax afgarna isku dhaqan maaha iskuullada inay la xiriiraan insha allah inay isku dayaan waxaan kaloo aaminsanahay inay lala suubiyaan xiriir toosa ay la suubiyaan dowladda iyo xafiisyada howlahan ku shaqa leh inay dhalinyaradan ay suubiyaan inay la xiriiraan oo caawimaad weydiiyaan oo ay meelahaas aan hadda aan sheego inay u dhisi karaan waxaan kaloo rabaa inaan u sheego in ururkan uu la xisaabtama la suubiyo dhalinyarada aana doornay oo siyaasiyiinta ah siyaasiyiintu waayahan dambe waxaa soo badatay kuwa soomaaliya iyo kuwa inta joogaba inaan lala xisaabtamin laakiin youthka markaa fiirino waxa ugu weyn uu suubin kara waxaa waaye inuu la xisaabtamo dhalinyarada ay doornay siyaasiyiinta annadu districtiyaasha ama constituentska laga soo doortay waxay suubin karaan dadka degan dhibaatooyin ka dhacay meelaha ay degan yihiin in ay kula xisaabtamaan siyaasiyiinteena oo ay dhahaan dhibaatooyinkaas ay jiro maxaa ka qaban kartaan haddaysan wax muuqdo oo toosa aysan ka qaban oo siyaasigii ka fadhiisto
shaqadiisa dhalinyaradu awood bay waxay u leeyihin inay mobilize gareeyaan communityga oo dhan oo ay qofkaas ay bedelaan oo qof u shaqeynaya danahooda uu adeegaya ee kansadaan way isku xiran yihiin annaga laakiin isku ma xirnayn sida ninka odaygaa sheegay communityyaasha kale waa isku xiran yihiin laakiin annaga communitygeena tafaraaruq badan ayaa ka dhex jiro marka waxaan filayaa inaan arrintaas ka seexanay waxaan rabaa oo kale inaan ku daro wacyigelin COVID-19 oo kale dhalinyarada soomaalida waxaad moodaa inaysanba aaminsaniin xanuunkan madaxweyneheena ku dhacay shalayto ee COVID-19 ah waxaa loo baahan yahay inay dhalinyarada at least ay u sheegaan inay mask xirtaan inay kala fogaadaan haddaysan haysanin in ay u weydiiyaan deeqaha dadka bixiyo waxaa lagula siin karaa maskiga oo kale waxaa lagula siin karaa si free ah garoomadan galabkii keeni karnaa ayanagoo box ku wadno waana loo qaybiyaa businessyaasha waa la siiyey marka waxaan aaminsanahay in wax dhalinyarada aad ay ka qaban karto arrinkaas waxaan kaloo rabaa inaan sheego qodobka ah dhalinyarada inay ka qayb qaadato political processka sida voting oo kale codbixintu waa muhiim waayo waxaan uga bedeli karnaa siyaasiyiinteena waxaan uga bedeli karnaa degaamadeenna inaan ka qayb qaadano codbixinta oo aan markaas saameyn ku yeelano si aan u doorano dad waxaasoo dhan wax ka qabta marka intaas kooban baa rabay inaan meeshaan ka jeediyo waan ku faraxsanahay waan soo dhaweynayaa ururkan lagu midaysan yahay ee dhalinyarada waqooyiga ameerika waxaan rabaa inaan aan taageero buuxa u muujino inay shaqadooda qabtaan ilaahay inaa la fududay aad baan idin salaamayaa maadsan waa tahay aad iyo aad ba u mahadsan yahay waa cayse caliy kelmadihii muhiimka ah oo halkan ka jeediyey waxaan ku soo dhaweynayaa markan oo aan doonayaa inaad si wacan ila soo dhaweysaan isla markaana ay ka muuqato xafladda in uu joogo city councilkeena guddoomiyaha degmada lixaad mudane jamaal cusmaan asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat marka hore aad baa ugu mahad celinayaa walaalahay xafladan sharafta leh ayigu marti qaadeen aad iyo aad baan ugu farxay maalinta ii yimaadeen in aan xafladan marka ii sheegan waxaa yaro kasoo qayb gelaya dee haddii city council la doortay waxyaalaha iyo meeluhu ka taagnaanaya mar walba waxa waaye bulshada shaqadeeda inuu hormariyo waa marka arrintan ii sheegay waan ku farxay waxaana ii weheliyay oo kaleeto inaan ahay passionad ii tahay baan shaqadan soo qabtay bay tahay dhalinyarada aan la soo shaqaynayay walaalkii hadda iga horreeyey wuxuu noo taabtay waxyaalaha drugskii ama kaa waxayna sportskiihiin ani laftirkay waxaa aaminsanahay sportiga inay badbaadiyeen marka aad baa u mahadsan tihiin ururadan waa ururada aan u baahannahay haddaan ummadda soomaalinahay anigu intii iga horreysay ayaa wixii wanaagsanay oo dhan ka hadlay waxaan meesha ku daro ma yaalaan laakiin waxaan jeclahay inaan inii sheego ururadan oo kaleeto waa waxa ummaddeenna ka maqan ururadan oo kale marka la dhisana ayagu dee isma wadaan annagii ayaa u baahan inaan wadno annagii ayaa u baahan inaan gacan saarno oo la dadaalno at least dhalinyarada madaxa soo saartay oo dhahaysa ummaddii waxbaan u qabanaynaa marka wax yar baan rabaa inaan la sheergareeyo oo ah anigu dhalinyarada baan la soo shaqeeyey dhalinyaro badan homework center ama education ha noqoto ama tourer ha noqoto ama dhalinyaro aan xabad ka dhigaya ha noqoto waan la soo shaqeeyey waxa keli ah oo dhalinyaradeenna dhibaatada haysata waxa waaye hadda waxaan ka hadalnaa drugs bay u dhinteen xabaday wataan anigu dhalinyarada blame ma siinayo dhalinyarada environment-iga yimaadeen ayay ka mid noqonayaan iyo opportunity la-aanta magaalada ka jirta laakiin blame-ka waxaan saarayaa ummadda soomaalida ummadda waaridka ummaddiina halkan fadhida sababtoo ah roolka aa ka ciyaaraysiin miina siinin anigu programkan wadi jiray oo tuurarka ahaa ilaa 40 dhalinyaro soomaaliya ayaa imaa jiray 4 beri 22 u imaa jireen 40 qof meelay hoome ugu imaanayaan wuxuu u baahan yahay volunteer badan 17 volunteer ayaa imaa jiray 17 volunteerna ajnabi bay ahaayeen
waan isku dayay inaan tago University of Minnesota iyo meelaha dhalinyaradu joogaan ama Starbucks ka ama meelba joogeen aan recruitment aan suubiyaan dhowr kale iyo bal dhalinyarada caawiye laakiin ninkan caawinayno istaagay wuxuu ahaa nin baaskiilkiisa subaxii raacaya downtown ka tagaya soo shaqeynaya 5 o'clock imaanaya programkii ama study bariga ama homework tour-ka ahaato 5 ilaa 7 ayuu waqti ku luminayaa ilmaha dhasheen idinku baaskiilkiisu raacaya gurigiisu tagaya 8 cuntadiisu karsanaya annaga laakiin kulligeen aan isweydiino maxaad shalay galab qabad qof yar ma caawisay ilma yar oo dhiban ama drugs ku direen ma suubisay tuurar ma ka caawisay war iskada anagu kuwa kalena caawinay ilmaheenii baa xataa dayacnay ilmaheenii ayaa dayacnay saa u sheegay walaalkeenna dhalinyaradu waa soo bateen alxamdulilah ummad soomaaliya taranta ayaa nahay mid wanaagsan waaye laakiin tarankeenina dayacna ma politician baan wax kuu qabanaynin qof kalaada wax ka sugaynin haddaad rabti dadkaaga inaad soo saartid adiga shaqsiga ah mas-uulisa saar kan kugu xigaa fiirin adiga personal mas-uulisa saar oo waxaa dhahdaa war maanta say wax ugu qabtaa dhalinyaradan ishuugan xiriir la-aanta ama isku xirnaanta waa ishu self ah qof walbeeto mas-uul ka saaran yahay annaga dhan wax naga khaldan ma jirto kulligeen garabkeenaa fiirina oo society-ga saan waaye waa ku soconaysa ma aha haddii mid walaalkaaga wax soo gaaro oo magaalada kula degan ama sharaftaada meel looga dhacayo dadnimadaada dee adiga dhan ayay mataqaanaa negrif ku keenaysaa ama ha kaa hadlo madaxweynaheenna ama ha kaa hadlo media kaleeto negrif ha kaala hadlo kan gaarigaaga kugu soo gala haddaad mataqaanaa shaqaynaysid kan meeshaa ka shaqas kugu imaanaya si kale uu kuu fiirinaya xumaantuu kuu arkaya imijkaaga marka imijka ummadda in la hagaajiyo waa waa runtiin dadka aad lagtigaraysaen ama dadka aad u codayseen kursiga ayayna kugu fadhiyaan decisionka lagu gaaro kursiga waxayna kugu fadhiyaan maanta haddii brogram cusub la furayo haddii funding la helayo meeshii ay ka go-aansan lahaayeen dhihi lahaa war annaga dee ummadda iyadii baa u baahan waxaan la xisaabtama u imaada laakiin hadduu shaati cad kuu gashanaya ninkii uu dhahayo anigu de siyaasi baan ahay layma taaba karo waa dhibaato ummaddiina waxuma keenayo adigiina wax kuma keenayo marka la xisaabtan qofkaad dooranaysid la xisaabtan maxaa la dhahaa ama bar boardka la xisaabtan city councilka la xisaabtan congresska qof walba la xisaabtan garoomo badan ayaa ku yaala Minneapolis laakiin walaalkii markuu yidhi garoomadii waa laga buuxaa iskada ha laga buuxee dad kaleeto ayaa ku ciyaara hadda maalmood waxay soo gaartay xafiiskayga garoonka siidar ku yaala awal waxaa loo dhisay ummad oo dhan laakiin ummadda gaar ahaan soomaalida war boos baan ka ciyaarna maba jignaba dhalinyaro mexican ah ayaama latin american ayaaba ku ciyaara mar walbeetaba taas waxay kuu keenaysaa liidarnimada iyo dadka meesha kuu matala inaad mataqaanaa ku dayaceen oo idinkuna ina breshar garaynin hadda magaaladeena saa ogtihiin dhibaato badan baa ka jirta ama social unrestiga ha ahaato ama businessyada ay xirta ama COVID-19 ha noqoto ama boolis la-aan ha noqoto iyo dhibaatada ka jirta siri hoolka markaan tegay hadda 3 weeks 4 weeks meelahaas aan joogaa almost waxaan helay hundreds calls oo la dhahayo booliiska saan waaye ama halkaana mataqaanaa qof albaabkayga garaacay ama halkaana qashin lagu daadiyay adugu complain badan dadka emailka soo diriyo soo wacayo dhan waxay ahaayeen ajnabi waa inaad la socotaa city councilka agendaha muxuu yahay maanta maxaa maanta laga hadlayaa maxaa la baasgaraynayaa waa inaad conscious noqotaa decisionka lagugu gaarayo waa inaad support kaa helaa qofka la doortay oo adigu ku matalaya waa inuu subaar ka helaa waa inaad la xisaabtantaa laakiin at the same time ishuyadaa jeceshahay ama ishuyadu rabo inuu wadayo waa inaad hormarisaa dhahdaa maanta dee arrintaana ku caawinaya marka aniga pointigeyga waxaa waaye qof walbeeto mas-uulka asagu ha isa saaro asagu shaqsi ahaan ha isa saaro problemkan nagama tegayo ummadaha kalena way naga hormarayaan laakiin
الحمد لله أدب أنا وش على هاي مركان أركوه دلني رسانة سقطت ميدا وكلت هذا وحوم علينا دور أسبوع كهر جروب سانة وكلتها أيه شري وحيد هي وحرمنا إنن دلني رضو حقبنا دلني رسم الله بسم الله هرجيس يبرعي دنعس وحيد هي إن أمضي وحقبنا وحد وحوحين ناس كل ما أن أورجنيزيشن قروح بدن وأدي أقروح بدن لكن أمضي كيف فكريا أمضي ذلك هاي وراح يروح كوان بلان كبلونه كوان عروته نبي تشوه شقادي إننا ومتقانا شقفي عن بعضتان ولا الله هاي نهدوه حنكون برا رجنيا إن حزب كانوا وكلاته أما أورو كانوا وكلاته أنا وباهنا ميرو بن أجرسيسين عاونا أذوقها كتجين صوع ما هنك عاويا ولا فلا يرمان كوق هذا بورد ميرين كعمة إما هذا ما ها أيديا قف والبيت إكسبر أيوك يا مالت على كل ماي دعت بيني نقوله مالت على كل ماي اللي بدنا نقول وحنكو إيري نيو أنا كإكسبر وأقول ليه هو كان نامبرافيت كل نجلس I can start a non-profit, I can matakana I'm a board kina, I'm a matakana structure kina, don't wanna kawin ya. Time kina and a sina ya. Marka well waharba hadal kina kuso gabio adiad bao mesentin walayan ala gangkapto wa inibehi in manta anuguna balam wahanka kade hafiz kega wahi a waso behatina wihi umadin hor marnaya in amoral bakudalo gaar ahaan anigu waqtigeega inaan galiyo waqtigeega inaan galiyo marka walaal aad baa u maasantiin waxyaalahan oo waxyaalahan aad iyo aad u xiisay aan ka helo kulligiina ma taqaan aad baa u maasantiin hadalkana waxaan la kaga talay tagay caawo marka aad tagtid gurigaaga ama reerkaaga u tagtid ama meesha aad tagtid masuul is saar war wiiga soo socda maxaan qabanaya thank you so much مدن جمال عثمان آدياد بهم هسيه هاي رياض عاوي سوجي توه حكم ده أنت بدن ما لحد الله ما غلوا أنا إذا لش قيني أنا إيه ليسان أيق أم برادنا لكن وهم كفر حسن هاي جمال عثمان إنه يري أنا جا أيه فولنتير إني أو إذا لش قيني يا حفيز كي يجون وعدين فري هاي أدبان وفر حسن أم صبر رفيو مدن جمال عثمان وقامي يا شنو عاسو كلو حيدت كده حلسيان inay dhalinyaradeena uga tagaan wax wanaagsan oo ku dayasho mudan ninka madaxda ah waxaa la rabaa inuu dadkiisa u furan yahay ayaga ayaa doortay codku waa inuu shaqeeya Soomaaliya madaxda iyo shacabka madaxda awood badan waxa loo shaqeynayaa waa shacabka maxaa keenay ma taqaaneen shacabka canshuurtooda lagu muqooniyay waa lagu muqooniyay ma dhihi karaan wariye canshuur baan bixiyaa you work for me ma dhihi karaan afar gaari oo technica askar badan نمن بدنا دب أردايا نكشل دورة ما بحبه ما بأركيز نكشل عود كنا ودي سناء كوا مرايكن محيك قد وين توا جمال وكلو غير محمد يوسف مركان سارقني وحنا كوا رحفيز كي وعدين فريا جمال برون مسارنا لانجروز لنا مسارنا عيدا نموتا وحنا كلو روينا عدين شابو اللي بينا سومالي يتقال لي كده عي رجع يتقال كودي ولين نند اللي رام خارقتن أو تجن كوت أولية وورلور لحدهم تضبطت سديت نجرين لكن دليل ذلك واحد من قناة واحد بدري ذاي مركو واحد وقتان أود الله قد قال ما دليل رده من نمذي إن قد قال ما دليل رده أن هلا شقيه واحد سود وين هي وشنا كلمة هل كان كجدين دورة مدن رضوان إلى سود وين Good evening, ladies and gentlemen. I am truly honored to be here with you tonight to speak about an issue that is near and dear to my heart. But I'll be honest, I didn't know I was gonna speak tonight. I'm literally going off the top of my head, so be kind, be gentle. I am literally fragile. But first of all, I would like to commend the effort of those who organize this event, because truly, to fix the problems that divide our two generations, we must start somewhere. And I truly believe that this is a perfect start, to build up a line of communication that hasn't existed before. Because there is no way for the younger generation to air out their grievances with the leadership that we have today if we don't have a way to speak about it. So I'm honored to have this opportunity to speak about such things. But first of all, I have to understand, why is there such a stark difference between our two generations, between the old and the young? Those who come from Somalia come from a land where they were the majority, where they lived in a land filled with people who are of the same race and same religion. Those of us who were born here or grew up here in America, we live in a land that's completely different from us. We are the minority. This is a place that's filled with many different races, different religions, and different beliefs.
So we had to understand quickly that we must be a productive member of the American society and the Somalian community. But I can speak from experience, that is a hard thing to do. How do you find a proper balance between the two? If I act a little bit too much American, my Somaliness is questioned. If I act a little bit too Somali, my American is questioned. For a lot of us, it's hard to find that. We're completely lost. We're stuck between two different groups that will judge us for the smallest things. Because I believe deep down, to fix these problems, we must find a way for the older people to tell us what we can do and for them to listen to our problems. Because a lot of times when we bring up these issues, it falls on deaf ears. We're told these issues don't matter. That it's a small thing, don't worry about it. That God will fix it for you. But deep down, God put us in this world to fix these problems because we have the strength to do that. So truly, I ask all of you today that sit here with us, to fix these problems, it requires effort from each and every single one of you, the old and the young. That the only way we can get through this is together. Because whenever someone falls through the gaps, we must have a community that relies on one another, that lends a helping hand whenever we get the chance to do something like that. Because I've seen time and time again, we are quick to talk about something, but when push comes to shove to actually do something about it, there's no one to actually do something about it. Because every leader that we've ever had just walks away with their pockets filled with money, but never really do something for us. Our problems are still there day in and day out. So I ask of you guys, when you get the chance to talk about stuff, to actually fix these problems, stand up, talk about it. Your voice actually matters in this world, whether you're here in America or in Somalia. You all have the strength to do something about it. Allah saw guidance in all of you. So if you get the chance, when you see someone down on their knees or they need help, lend a helping hand. If you see someone facing a problem, don't talk about their sin, give them a helping hand. That's all that matters in this life. Life in this world is short. We don't have that much time in it. Any of us could die at any moment. So what you do in this life, the only thing that truly matters is what we do for one another. So I'm gonna just end my speech with just issuing a challenge to all of us, right? Whenever you get the chance, whenever you see someone doing wrong, be kind with them. Don't do what our culture tells us to do, do what our religion tells us to do. Be proud Muslims at the end of the day, because we look to you for leadership. We look to you for being role models. And if we can't find that, kids will look somewhere else. So please, for the love of God, guys, do better. That's all I can say. Waa tahay Ridwaan aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaan filayaa inaan xafladdu sida aan rabnay u socoto. Waan bogaadinayaa dhalinyarada caawa halkan ka hadashay. Waxaan u yeerayaa Maxamed Xaaji Macow oo ah tababare isagu ka mid ah dhalinyarada. Magacaygu waxaan lahaa Maxamed Xaaji Cilmi oo ku magac dheer Macow Maleela Malaaq. Ururkan waa soo dhaweynaynaa maasha Allah. And coachka magaalada ayaa ahay and waxa nicknamekeena waxa lagu yaqaanaa dadka waska ogiin marka kale barasho wanaagsan de ururkan walaalaygana waa taageersanahay maasha Allah wax yeelo no qabteen thank you halaas aan u baxayaa waa tahay waxaan u yeerayaa isna oo kamid ahaa caawa ragga halkan kalmadaha loogu talagalay Cabdirashaaq Maxamed oo isna kalmado muhiim ah ka soo jeedin doona fadlan Cabdirashaaq la soo dhaweeyo Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa salaamaya xalfadan maasha Allah aad ugu faraxsanahay inaan caawa ka soo qayb galo xalfada dahfurka dhalinyarada Soomaaliya ee North America. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sababtu waxay tahay waa xalfad aad loo baahan yahay waxaana waliba bogaadinayaa dhalinyaradii soo abaabushay uu ka mid yahay saaxiibkay Maxamed Yuusuf boqorka iyo boqor kale oo xagga fadhiyo Kamaal saaxiibada badan oo meesha aan joogtay aad baan ugu faraxsanahay laana maxay yeelay dhalinyarnimadu waa shay qaali oo dahabi ah dhalinyaradu ma tahdo laana maxay yeelay kelimada carabiga waxay dhahaysaa ala layta shababa yaudu yawman markuu ninka duqoobo oo hadhow yuuski banooniga uu ciyaari waayo strikerka uu noqon waayo toonada uu sameen waayo
goalkeeper uu noqon waayo shaqo uu qabsan waayo uu arko kuwii ka dambeeyey wax qabanahaya wuxuu leeyahay alaalayta shabaab iyo cuudu yowman allow dhalinyaranimadii ma ay soo laabato marka waa fursad dahabi oo qaali ah today hadaa ka faa'iideysan tomorrow fa ka tagta ma kugu soo laabanayso waa good point way arintaas midda kaleeto waxaan aad ugu sii faraxsanahay in maanta teamkan dhalinyarada ay noo sameeyeen North America in Hafiz maanta aan ku yeelano anoo I've been here for almost over 10 years waa markii ugu horeysay aan arko dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo unity ah oo maanta jecel inay wadankooda wax u qabtaan naftooda wax qabsado walaalahooda caawiyo community-gooda caawiya waa farxad weyn oo guul noo soo yeetay wal especially Minneapolis soo yeetay waay marka waxaan u baahanahay sida madaxdeena Mr. Jamal aad baan u faraxsanahay hadaladiisii oo uu yiri waan garab istaagayaa xafiiskaygana the door was open albaabku waa idin furan yahay siduu noo sheegay wariyaheena waa ninkii ugu horeeyay oo madax oo Soomaali ah oo ereygaas naftigaan ka maqlay since I've been here markii ugu horeysay waa farxad soo hoyatay waay marka waxaan kaloo aad u bogaadinayaa in arintan aan laga harin si loo sameeyay ee noqoto maxaa yeelay waxay kelimad baa waxay dhahaysaa man badaa fa alayhi litmam ninkii arin bilaabo waa inuu arintaas dhameystiraa yaa la noqonin de qofti inta rooti soo kacayeen halig bay soo hodaamiyaa ligid markii ay qoraxdu dacana waa soo furfurtaa arintan aan bilaawnay waa arin aad u fiican waanan meesha on laga harin laga caajisin la dhameystiraa la wadaa madaxdeena maanta waxayna siisay gacabeena siisay oo waxay talo ku garabtaaganahay marka dhalinyarada North America sida walaalkeen sheegay Facebook aan daawanay aniga haata dad badan waxa jira over 5000 aniga oo follow garaya oo dhahay maasha Allah arin fiican ba qabanaysan waa farxad east to the west ertan gaaraysa marka waa loo baahan yahay in dhalinyaro isku xirnaato maxay yeelay Soomaaliya maanta guushii aan ku taaganahay SWL ma qaahayn 13 dhalinyaro ay ahaayeen Soomaa heerka maanta aan gaarayna soo gaarsii laakiin ninka odayga uu soo shaqeeyay waqtigiisu u dhamaaday isbeddel baa loo baahan ku wax bedel laha waa kuwe waa anaga marka unity aan u baahanahay farfiq iyo adiga lugta GCC iyo sana tahay iyo wax ma taqaanid iyo ma ahan iscaawin baa u baahanahay maxay ilaa gacan farkaligood fool ma meerto Soomaali ku baahmaada marka xalfadan inaan caawo ka soo qabgalo mid kale to badan aan nin siyaasi aanu siyaasadan ka hadlaa laakiin caawo filkaas waa iska xiray dadba baa ilaa hadlay dheer qadka ha gelin laana adna xagga siyaasadda ugu dheereeya marka qadkaas waxa la yiri Cabdirsaaq oo hadda soo istaagtay stage-ka mowduucaas waa ka xiran yahay mowduuca youth ka hadal marka aad waxaan u faraxsanahay arintan youth-ka barnaamijkii aan gali jirayna ma gelin waana soo dhaweynaya mid kale in lagu dara rabaa waliba xidnaha oo youth-ka oo dhalinyarada oo fadfurxoon baan ku jiraa kuwa waliba ay la shaqeeyaan inaan ka mid noqdaan jacayl waalaikum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuh waa tahay akhyaarta halkan ka hadashay waa u mahadcelinayaa waxa ay taabteen pointiyo aad u wanaagsan waxaan rajaynayaa insha Allah qofkii hal qof oo Soomaali ceybtiisa astura wuxuu asturay 100 Soomaali ah qofkii 100 asturana 1000 buu asturay haddii aragtaan hal wax oo khaldamay 10 waxyaabood aan saxnayn baa yaala Jamal maanta iska ma noqon sidii cancel dadaal waqti aragti maskax iyo aqoon baa la galiyay iyo xog iska ma noqon ilahan iska ma noqon congress kabda badan oo hadda ka shaqeeya qaybta waxbarashada oo ku jira board school-ka Soomaalida inta badan marka ay wax tilmaamayaan waxay tilmaamaan waxyaalahooda ay ku liitaan wax wanaagsan ma sheegaan sababtaas maxaa keenaya u malaynaysaan waxa keenaya wax waaye eedaa badan waa eedeynaynaa moore eed socoto hataa qofkii hanka lahaa oo liidarka waxa ka dhimanaya qalbiga weli ma aragteen qof Soomaali ah leeyahay hero weli ma aragteen adduunka qof dad waxay leeyihiin la dhaho hero qof walba taariikh uu leeyahay qof walba meel ka soo galay dad badan oo Soomaali ah kartii aqoon la jirta marka aan isna buuxin insha Allah waxaan u yeerayaa haatan deeq bulhan oo isagu ah ragii hawshan soo abaabulay isku soo dubariday fikradeeda lahaa isla markaana ku soo dhaweyn doona gudoomiyaha dhalinyarada midnimada ee waqooyiga Mareykanka mudane Maxamed Yuusuf waxa soo dhaweyn doona isla markaana ku wareejinaya mikrofoonka waa deeq bulhan marka hore assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh
الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين عاو حاملين الجمعة وارتنيب قام كسلنا اللهم صل وسلم عليه مركه رأي وحن جعل هنا ومهد عليو كونسل ممبر كان جمال سيد شرفت له ونقص أجيبه رنتي مركان لها لينك بأن أقون هرأ أمالهين حفيز كيسنا بلان معرض كما قبسن لكن سيران دم بان أولا كلاني سي شرف ونقص دوي مركا الله سبعيو معرضتي كونسل ممبر كان waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahadceliyo asad oruntii asagana bulshada contribution ka geysta aan haruntiisa waxaan ka nahay volunteer ani maxamed yusuf ba runtii bulsho badan buu caawiyaa asagana halal iyo galay fadana loo sabciyo marka xigta dhamaantiin aad baa u mahadsantihiin runtii waxa su'aala waxyaalaha nagu dhaliyay inaan u kacano dhalinyarada baahiyaha ka jira iyo challenges ka haysta dhalinyarada wax badan laga hadlay laakiin anigu waxaan rabaa inaan ku biiriyo waddanka hadda aan joogno dalka Mareykanka waxa la dhahaa laba wax ayuu ku dhisan yahay bulsho ahaan oo aad muhiim u ah mid waa volunteerism ka oo ah iska wax u qabso in qof walba meesha ku fiican yahay ama meesha uu xiiseeyo inu ka geysto gacan oo dalka Mareykanka ayaa sida ku dhisan oo waxa loo yaqaan citizenship ka muwaadinimada tan labaadna waxa waaye dalkan wuxuu ku dhisan yahay associations ururo ayuu ku dhisan yahay qolo walba ha noqoto kuwa caafimaadka waa aragteen kuwa waxbarashada kuwa shaqaalaha iyo unionska kulli waxay leeyihiin ururo u hadla oo xuquuqdooda u dooda macnaheeda marka waxay tahay maadaama aanay bulsho cusub oo dalkan ku cusub waqtiga imaana marka la fiiriyo waxa u baahanahay ururo ay horboodayaan ama hoggaaminayaan dad afkeena ku hadla sida daraadeedna baahiyaheena ka turjumi kara marka ururkan dhalinyarada oo caawa u fadhidaan wuxuu u taagan yahay marka hore dhalinyarada yaryar inuu hago oo mentorship wax liraada u sameeyo oo la taliyo maadaama ay u baahan yihiin dad ay ku daydaan oo role model ah tusaale ahaan aniga waxaan u shaqeeyaa Minneapolis Public School iska la shaqeeyaa xafiiskayga dhalinyaro badan baa runtii igu imaan jiray qaarkood ma yaqaanaan waxay rabaan inay bartaan markay ay iskuulka dhameynayaan qaarkood runtii waxa ma aragtay isaga qasan ama aysan fikrad ka haysan waxay ka rabaan nolosha marka dhab u eegay waxa ii muuqatay inay halkaas baahi ka jirto marka ururkan wuxuu u taagan yahay dhalinyarada inuu hago wuxuu kale u taagan yahay inuu u doodo sidii wax loogu qaban lahaa arrimaha ama issues-ka maanta meeshan laga sheegay ay ka mid yihiin draaga ay ka mid yihiin ma aragtay violence-ga iyo rabshada ay ka mid yihiin in ma aragtay dhalinyarada laga caawiyo si ay ma aragtay ay college u aadi lahaayeen ama process-ka loo maro ma aragtay inay jaamacada dhalinyarada inay aadaan sidoo kale ururkan wuxuu u taagan yahay inuu abuuro jawi ma aragtay ay dhalinyarada waddankan ku dhashay ama ku koray iyo waalidiintooda waxaa u maleysaa inuu xitaa gaab u dhaxeeyo gaabka kaliya ma aha cultural ma aha differences oo halkan dhaqamo badanaa ka jira gaabka xataa waxa waaye world view-ga ama aragtida ay nolosha ka haystaan dadkeena waaweyn iyo dadki yaryar aad u kala fog yahay waxaa lagu tilmaami karaa xaaladdaas inay tahay kalamaan marka si taa loo daaweeyo waxaa loo baahan yahay in la abuuro conversations wada hadalla in la abuuro oo dadka waaweyn ay ku fahmi karaan caqabadaha haysta dhalinyarada halkan jooga ay ka mid yihiin dad minority ah oo raba inay assimilate gareeyaan bulshadan ay dhex galaan haddana at the same time ay dhaqankooda ay haystaan dadka yaryarna inay fahmaan
halka ay ka imaanayaan iyo world view-ga iyo aragtida ay wataan waalidiintooda iyo dadka waaweyn. Runtii gabar hadlaysay oo markii arrinta daraaga uu aad u soo batay bilihii hadda u dambeeyey waxay tiri, aniga waa fahmi karaa, ayaa tiri, Soomaali aan ku soo koray. Dhallinyaro badan waxay tiri dhibka haysta ma aha, waalidiin badan waxay rabaan inay ku xalliyaan oo kula sheekaystaan ilmahoodii inay mathalan tusaale ahaan ay alaab u gadaan ama lacag siiyaan, lakiin waxay tiri waxa maqan waxaa waaye listening, in la dhegaysto dhallinyarada yaryar oo ma aragtay naxariis la tuso oo la dhegaysto bal waxa ay tamanayaan ama la sii waxa afka qalaad lagu dhaho emotional support. Marka ururkan wuxuu taagan yahay waxyaalahaas oo dhan ma aragtay inuu daaweeyo. Walaalayaal, saa la socotaan dad muslimiin ayaana arrimaha bulshada oo laga shaqeeyana waxay ka mid tahay cibaadada. Cibaadada keliya ma aha in masaajid la tago oo la tukado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku yiri, yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcaluu lkhayra lacalakum tuflixuun. Kuwa ilaahay rasuulka sumeeyo rukuuca oo sujuuda oo ilaahay caabuda, wafcaluu lkhayra wanaagana sameeya, in loo kaco dhibaatada haysata ma aragtay dhalinteenna oo ururkan la aasaaso wuxuu ka mid yahay ficlal khayrku ka mid, waxa wanaagsan oo la sameeyo cibaadaduna ka mid yahay, ilaahayna waa lagu dhowaanaya. Kolley wadaad mii, laakiin waxaan jeclaa wadaadada inay dadka u bayaaniyaan cibaadada inaysan ahayn wax koobana masaajidka keliya ah. Waxaan qabaa public service-ka waxa la dhaho bulshada loo adeego, hadda Jamaal wuxuu ka shaqeeyay inay cibaado tahay, Asad wuxuu ka shaqeeyay inay cibaado tahay. Marka dee ilaahay ugu dhowaanaynaa markii aan difference aan sameyno oo wax ka bedelno bulshada. Walaalayaal, marba hadalkiin aan ku dheeraad idin ku dheeraayo waxaan qiyaasayaa maaragtay inaa wax badan aad joogteen. Waxaan jeclahay inaan hadalka kusoo dhaweeyo directorka ama gudoomiyaha ururka dhallinyarada North America, Mr. Maxamed Yuusuf. Soo dhawo gudoomiye. Assalaamu alaykum wa in salaama ay dhamaantiin dhalinyarada maanta meesha isku imaatay. Marka koobaad, walaalkeen Cawil Caawdan halkan maaragtay dad buu ka amaanayay, laakiin waxaan rabaa dadka waqayaalaha dadka qaarkood waxayse ka warqabin micnaha waxaana waxaa la yiri waxaa dadka barataa, inkastoo maamaha Soomaaliyeed oo ay la yaabina aan Kenyan ku koray, see wallaahi mihi, laakiin see wallaahi kalaanahay oo mataqaana la fahamsanin, waxaa la dhahaa sujuu yaa la dhahaa. Marka sujuuna mi iyo dhawaan dadaalo umaleynaa Soomaaligayga markaa aragtaan baad waxaas dhiid doontaan ninka mudugu ka imaaday. Marka walaalkeen Cawil, maamaha Soomaaliyeed waxay dadku waxaad mataqaana qofka barataa ama maxay ahayd safar la galmeed ama jabaq la degmeed. Marka walaalkeen Cawil, markii ugu horreysaan baranayay wallaahi intaasoo dad oo aad u fara badan anigoo u socdo, waxaan ani shaqsiyadeedaan ahayn baan u socday, waxaan u socday dad kale hoolahooda inaan dhallinyaro caawiyaan u socday. Wax aan iquseeyo ama wax aan wax mataqaana aan ka faa'iidaysan marnaba jirin baan u socday, in dhallinyaradiya waxaan arkay dadkii way cabanayaan, idaacadahay taagan yihiin, mataqaana meelahay taagan yihiin waa wada cabaadayaan, wax action ama wax ficil qabanaya ma jiro. Marka waxaan siriniyaho dee waa lagaaga soo horreeyay meeshaanoo dad maaragta kaa mutacalansan iyo dad maaragta ka aqoonyahansan baa joogay, bal dadkaas ku dhaaf. Laakiin markaan arkay wax dhadhaqaaqayo inuuba iska yar yahay nin internetigiisa watama ogeye, baan dhadhaqaaqaas bilaabay. Marka albaabada ugu horreeyaan gargaraacay waa laga horreeyay walaalkay Cawil, dad badanaa u tagay. Laakiin markaan u imaaday wallaahi reality-ga markaan ka hadalno, reality aan kala hadlayo insha Allah, waxa waaye dadkii aan aad u la yaabo ka mid yahay, waxaa ka mid ah dadka aan la yaabay walaalkay Cawil oo halkan joogo oo caawa halkan dhallinyarada volunteer ugu joogo, micnaha teamkiisii ciyaal iyo xaas uu leeyahay, shaqo leeyahay halkaan uu isoo istaagay. Markii ugu horreysaan isbarnaynayna waxaan ku dhahay erigii ugu horreeyay waxa ahayd maan ballamnay, wuxuu igu yiri aan sigis ku imaano, markaasaan ka soo daahay. Marka wuxuu dhahay warmaneyo dhaqanka Soomaalida ma igu bilaawdo. Marka waxaan iri waa horaali soo jabsadayo dad badan baa sigis intay la ballameen teen ii imaaday. Marka waxaan iri marka adigana kii kalaan kuu malaynayay.
marka saasan isku baranay waxaan kala u mahadcelinayaa oo aan la hilmaami karno aan isla wixii aan kaga tilmaamay cawil ka mid ah walaalkeen Jamaal markii ugu horeysay isla saasan dad yar oo wanaagsan baa dadka community-ga Soomaalida ku jiro laakiin waana labeenta la dhigi karaa laakiin badankood ma taqaana ma soo hormaraan ama way xishoodaan ama danahooda ku gaabsadaan Jamaal markaan arkay dad badan oo city council member ah dad badan oo la doortay oo ma taqaana legislator aan xafiisooda ugu tagay oo aan caawa halkan ka wacnay gadaal baan ka taaban doonaa insha Allah dhalinyaradan way dhageysanaysaa North America dadka wax inay qabto garab istaaga waliba markii xaqiiqdan la isheeyo waxaan kala hadlayaa waa xaqiiq waxaan aniga markaas u socodayna waa dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax aniga interest iyo habayraad igu jirta malaanay time iga baxay dhaqaale iyo resources iga baxay walaalkay Jamaal Usmaal markaan Jamaal walaalkay Jamaal markaas aragnay waxyaalaha ugu horeeyay waxay dhiirigelin intaan asaga wax weydiin lahaa oo dhalinyarada socona markaan dhahay dhalinyarada hadda ka socotaan dhahay aadan inii soo dhaweynaya meel alla keenay ay ugu yartaan raali ayna ka waliba inaan garab istaago caawana waa u jeedaan halkaas uu noo fadhiyaa dadka qaarkood waxay u tagaan ama ma taqaan ag fadhiistaan dad la yaqaano ama dad isdhaayn interest ama ka heshaan ama marar qaarkood siyaasiyiinta deeg kulligood meel ay joogaan kala ragal duwan hal aadaane hal mowduuc ay yaqaanaan oo maxaa interest igu jiro laakiin waxaan nooga muuqdo dhalinyaro hadaan nahay ninka walaalkeena nin dhalinyarada aad iyo aad ma taqaan from the heart qalbigiisa ku haayo dhalinyaradana jecel marka ugu horeysana ka dareemaysa saasantiisa oo hatta attentionka iyo suuqulu istaagaayo iyo suuqulu inaynaayo waan ku mahadsantahay walaalkay Jamaal waxaan kaloo halkan ka xusaayaa oo ma taqaana dadka aan isku baranay intaan arimahan dhalinyarada ku jiray ah walaalkeen Asset oo New American Development Center ah oo asagana dadka Soomaaliyeed oo waliba ayrinyo dadkan oo dhan aad u buuxinaysaa intaad meesha ma taqaana volunteer markaan walaalkay u sameeyneenay aniga Edinburgh aan ka iimaanayay lacagteeda jeebkayga isticmaalayay matashidaalkayga isticmaalayay timekayga bixinayay oo waliba jaamacadaan dhigtaa galaasa aad u farabadan maadaama covid-19 lagu jiro anoo time haynin oo walaahi dibsanaayo ma taqaana iyalaan hool aad u farabadan bantaan soo drive gareeyay meesha ugu iimaanayay markaan u maaday waxyaalahan la yaabay waxa kamid ahayd waxa dad meesha leen ugu jiro waxaan ir waxaan oo dad maada u shaqeeyay oo maalin alla keenay markaan u dul qaadan waayo arkay inta dad u caawina markaas wuxuu u yiri dadkan waxa laga rabaa oo Soomaalideena waa taqaanaan dadkeena Soomaaliyeed hooyooyinkeena intooda badan wax lama soo baranin dad waxaan ka imaanay nomadic ah marka wuxuu weero dadkan safka noogu jiro dhana arkays maalin kasta aan ugu taaganahay wax ma taqaana volunteer bixinayaan waa yari yahay marka walaalkeena asagana asad aad iyo aad ma taqaana ugu mahadcelinaya waxaan u mahadcelinaya dadkaas ugu mahadcelinayna ma ahan dana aan ka leeyahay iyo aqoon aan ka rabo iyo waxaan uga baahanahay ma ahan laakiin waa dadaalka iyo wanaaga ee dadka Soomaaliyeed tusinayaan haddii qofka qof Soomaaliyeed oo hooyo Soomaaliyeeda ama dhalinyaradu caawinaayo anigana qofkaas waa qof aan walaalanahay dhalinyaradan way yaqaanaan ani underground mid taqaana si oo informal dhalinyaradu ula shaqeyn jiray halkaan ma ahan waxta meelahi aan ka iimaanay anoo deedanayga qaaska markaan soo sameesto micnaheeda ma ahan inaad dadka wada shaqeeyo ma dhahay dadkan u shaqeeya laakiin danahayga qaaska iyo markaan ani ka soo baxo waxaan ogaahay qof kasto Soomaaliya diinta Islaamka lagu dhalay diinteena waxay sheegaysaa markaad 80% ugu yaraa ugu badnaan hadii kalena hadaab ka dadaal karto waan fiican in waxyaalaha Nabi Cali (saw) nabigeena ku salleen marka (saw) waxyaalaha Nabi Cali (saw) uu aad uga dabdaaray waxa kamid ahayd markuu wuxuu yiri Jibriil markuu yimaaday wuxuu aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu celiyay dariska dadka ummada in la caawiyo ilaa as ir dariska ma taqaana amayba dhaxal isku yeeshaan marka service ka loo qabto dadka marka danahaaga qaaska soo qabsatid 80% ina 20% at least dadka aad gelisid oo aad ka fikirtid maxay yeelay dadka qaarkood wax isku dhex jiraan laba noocyo siiba dhalinyarada waa aad u mataqaan laciif yihiin dadkana noocyo badan isku jiraan marka waxa kamid ah dadka qayb wax qabsan karto oo ayaga isku filan oo iyo qayb dad mataqaan ayaga isku filan dadka kalena caawin karo iyo kuwa mataqaan vulnerable oo ayaga aan mataqaan caawin u baahan marka hadii ninkii asiga isku istaagi karo asiga isku istaago kii caawin karay dadka caawin karana ay yaraadaan dadkii kala society-ga laciifka ayaa u haraayo siiba dadkeena oo integration-ku ku yiri yahay waddankani ka imaaday luqadaha aan martay luqada aan aad u aqoonin waxa laga rabaa waa hooyooyinkeen waa dhalinyaradeeni waxaad arkaysaa mar qaar ku dhalinyaro Soomaaliyeed oo ogtahay xaalad iyo adeeg meeshan ku imaadeen oo wadooyinka jiifo duruufaha qabsaday wax caawiye waayeen ama wax u istaago waxaan u asaasnay markaan u soo laabtay marka imaadcelinta iyo hoolaha soo markaan ka baxno waad ogtihiin Soomaaliya waddankeena maanta aad ku wada abtirsataan Soomaaliya la dhaho dhalinyaro masaakiina aan cilmi badan iyo aqoon aan lahayn u istaageen
meesha maanta uu joogay gaarsiin interest haba yaraato inay salaheen algaaba hata markaan history dib u akhriyay waxa lagu dhaadhay dhalinyaradaas intooda badan hal xabo xil meesha qaban qarkood waxa ku dhinteen ayagu services ku jiro qof ay xil mutaqaana ama lacag wax ka qaateen malahan qalbigoodan bay waxa rabeen dadkaas inay u shaqeeyaan waana ku dhinteen intooda badan ayagu xil aan qabanin marka maanta Soomaaliyaan sheegayna dhalinyaradaas soo istaageen halkan marka ay maadeen aniga macnaa shakhsiyadeeda markaan fiiriyay dadka Soomaaliyeed waxaan arkay nin kasta inuu interest ugu socdaan wax dhalinyarada u istaagay oo soo jirin marka waxaan bilaabay marka hore in connection ka dhalinyarada iyo mataqaana dhalinyarada shaqeeyaan waxa laga yaabaa dad qaar kood hadda city council ah oo ama hadda xafiiska fadhiyo ayaga isaan aniga deeyleen dan ma kaliye inaan barta xataa sawir lama galin waligaa uma tago inaan mataqaana intaan imaaday ka volunteer gareeyay qaar kood hatta jamaal hadda markaan isbaray waxaan ku yiri habeenkii volunteer lagu sameeyay ama hatta meesha xalfada iyo maalmihi koreysay dhalinyarada volunteer ku sameeysa ku jiray inaan ku imaadaan damacay inaan mashquulsanta marka arkan waas ka danaysa maxay muhiimadeeda ma aha inaas barano muhiimadeedu waxay inaan ninka Soomaaliyeed aan caawiyo oo aan mataqaana u soo baxo dad badan waxa jira aan xafiisahooda ugu tagno city council oo aan kharash ku bixinay oo aan u tagnay oo dhalinyaro oo Soomaan balas gareen oo hadaan is aqoon wadada hadda iska hormaano maxay uma baahnaa inaas barano waxaan ka rabay in dad Soomaaliyeed ay soo baxaan wixii aniga aan qaban lahaa oo tema aan gelin lahaa ayaga ay qabtaan laakiin markaan wali arkay in wax badan aan la qabaneynin maniyada waxaan iska dhaayni oo ama aadna rool ugu baahan yahay adduunyadan 6 sano la noolaanaya ee de mataqaana 30 sano adiga danahaaga ta ku mashquulshid 30 kale at least haddii wax qabsatid adigana taymkaaga aad isgelisid waa in dadka aad wax gelisaa maxay yeelay waxa nolosha la haystaa wax iska yar ah in mataqaana shakhsiyadda lagu mashquulo maahan marka ururka markaan fiirino waxyaalaha uu istaagsan yahay ama aan rabno inaan sameeyno lambarka ugu weyn waxa waaye oo aan rabno inaan ururka uga hadalno waa dhalinyarada drug abuse ka aniga kaliya inay u fiirsataan maahan platformkan waxa uu soo istaagay inaan dhiri geliyo oo waliba dadkan waxa uu marti qaaday sidii kansalada ah oo walaalaheena ee dadka magaaladan magaca ku leh hayaalaha ugu marti qaaday waxa kamid ahayd inay weight geliyaan oo mataqaana culays saaran arintan si dadka kale ay wax u qabtaan ayaga kaliya wax ma qaban karaan anaga wax ma qaban karo in wax la wada qabto oo at least ninka maanta meeshan u fadhiyo dhaw walaalaha laba dhalinyara hatta hal dhalinyara ba shan tiisan soo dhaafay aan badbaadiyay oo rehabilitation ama kharash aan geliyo marka inaan in ku wada wacyi gelino aniga kaliya wax ma qaban karo inaad wax wada qabtaan dhalinyarada aad ka hadashaan waxaan in kala hadlayaa waa arin mataqaana wadankan ku soo badanayna inta wanaagsan waa fiican tahay wadadaas laakiin in badan oo wanaagsaneen oo waxa jirto macaynaa waxna ma ka sheegay laakiin laciifnimo bila aadanka Ilaahay ku abuura jirto marka in haday safaf gareysa inaan safaf gareynina jirto yaa inta soo istaagaa marka ileen qof kale oo ma qan male wadankii ku soo badanayna hadhowdina hadii aad meelaha wax ku aragtaan wax leedahay walaa magaci Soomaaliyeed waa ciwoob laakiin qof uu istaagaa malahan magaci Soomaaliyeed aanaga dhawn wada saameynaa dad aragtaan labo wiil saddex wiil afar wiil homeless oo meesas jifto magaci Soomaaliyeed ay kula wadaan waa la wada fiirinaya idinkana meeshii aad taagantiin qof caawinaya malahan marka dhalinyaradaas drug abuse ka problem ka haysto inaan wax ka qabano oo aan u tagno oo aan caawino oo raashin siino oo qarkood aan shelter u raadino resource-ka iyo weelahi aadi kara hata ma yaqaanan qarkood aan caawino direction u sameeyno koow waa waxyaalaha aan dhalinyaradan aan mataqaana ururka dhalinyarada u abuurnay oo istaagay mid labaad waxa waaye in madaxdeena hadda maanta waxa waa jamaal halkan joogo ma rabo aniga ma jecel inaan madaxda dhaleelo laakiin haddana xaqiiqda in isku sheego waa fiican tahay de jamaal waa aniga haddaan dhahay nin dhalinyarada aad u jecel waayo soo dhaweynay laakiin haddana bal wax yar waxaan sheegayaa inuu jeebka responsibility uu ku darsado in dadka Soomaaliyeed meeshan aad ugu badan yihiin aniga kursi ma fadhiyo shidaalkaygan isticmaala lacagteedan isticmaala waxaan dadaali karo waan dadaalaya laakiin at the same time dadka kursi uma fadhiyo meelaha miisaska wax lagu goynayo ma joogo aniga marka waxaan rabaa walaalkay city council-ada kale iyo dadka kale Soomaaliyeed matalo ayadan dayaca halka naga dhageysanayaan in dadka Soomaaliyeed ama dhalinyarada Soomaaliyeed ay community center u sameeyaan ama youth center oo dadka isku yimaadaan wiilki hadda halkan ka hadlaye waad arkayse wuxuu dhahay de luqad ingiriiska ku hadlaye waad arkayse waxa laga yaabaa Soomaaligiisu inuu iska jaban yahay hadii aniga asagoo kalaan is aragno sheekaysano aniga waxa ay badbaadaa aniga Kenya ku koray anoo cunug yar aan Kenya li keenay wixii aniga yar oo dhana Kenya ku dhashay intooda badan marka waxa af Soomaaliga nabaray oo noo dadaalay wixii ahayd community-ga aan ku dhex jirno dhalinyaro aan ila soo koray iskoolada la dhigan jirnay oo hadda meelaha isku aragnay afka Soomaali markaas aragnay nafta waxaan ku sheekaysana maxay yeelay ayaga ma helin badbaado aniga aan helo kale af Soomaali waligi iskool Soomaali lama geeyin aniga buu kasto Soomaaliyeen waa qori kara hatta ba taajali ma barna aniga af Soomaali eraygi ugu horeeyay li bar wuxuu ahaa af Soomaali ya af English waliba marka marar qaar kood markaan yaraayo murnada aan ka qayb galay afka Soomaaliga aan aad ugu hadal jiray marka af Soomaaliga waxaan awoodaas i tusi waxay ahayd dad baa caawiyay community ay garab istaagay
and involvement aan ku dhex jiray community center aan ku jiray ila markii dambe youth ay first german aan noqday meelahi aan ku joogay qaxootida aha marka dadaalkaas aan anoo maqan hata markii youth first german liga dhigay waa maqnaano joogin baa dhalinyarada waxay ugu dhayn ninkaas aan meeshaas noqon karo yarkii la doortay gudoomiyaha hadda waxa way faisal al dhaha halkaan insha Allah ka salaamayaa markaas gudoomiyaha noo aha kansas city uu hadda degan yahay ay anagoo ka maqan dhalinyarada intee shireen waxay ugu dhayn ninkaas booska ku haboon faisan ka dhigana marka waxyaalaha aan mataqaana aan kala dardaarmayo madaxda walaalkay Jamaal uu ku jiro iyo madaxda kaleba in youth center ay u sameeyaan awood saaran at least dhalinyarada luqadaha kale ku hadasho iyo kuwa Soomaaliya ku hadlo inaan is aragno ay is dhex galaan de intaan dhalinyaro ahaanayna iska yartaa laakiin muhiimada waxa waa in dhalinyaradu kuwi Soomaaliga yaqaan iyo kuwi kale culture-kooda in la baro maxay ila wadankan waxa mataqaana maamaha u taasho dadka qaarna way iga badiyaan oo maleena in la dhaw stick to your own qof kasta community-gisu ku dhex jiraa community-gisu yahay marka community-ga in community center loo sameeyo waa midaas mid aan ku dardaarmayo oo caawana meeshan u sameeyay halka wax aan rabo achievement ina ka helana arintaas ay tahay micnaha maadaama madaxda xafiisahooda inta u tago aan dhigi karin youth ha loo sameeyo waxaan loo sameeyo adiga taa li dhigi kara marka in platformadan oo kale aan uga mataqaana aan uga faa'iideysano in arintaas ay awood saaraan walaalkeen Jamaal aad ugu mahadsan yahay waana ka filanayaa in waxyaala sameeynaayo laakiin kuwa naga maqan baan sheegayaa insha Allah waxyaalaha kale oo aan dhalinyarada aan rabno inaan aniga isku dayo iyo dhalinyaradeena aan isku dayno waxa kamid ah in aan mataqaana aan sameeyno direction dhalinyarada inaan direction u sameeyno oo meelaha resource ka hilaayeen aan ku dhaarinta gareyno maadaama markaan platform helno dadka isbarana xafiisaha tii karno inaan dhalinyarada meeshii aadi karaan aan u dirno ama aan ku tilmaamno midda ugu dambeeyso aan rabo mataqaana oo mataqaana awood aan saaray waxay tahay in dhalinyarada xafiisaha loo furo dadka la doorto waliba waaniga daday ku cilcelinayay xafiisa badan oo dhalinyarada Soomaaliyeed oo maalintii cod ka rabeen dadka mataqaana soo hoos fadhiisanayay qaar kood aniga aan caawinay oo anaga dhalinyarada aan u falanti gareynay lacag ku bixinay ba markii xafiisaha loo tago hadii aniga xafiis iga furinin maxaa u maleeynaysaa wiilka ama dhibaatada haysto ama drug mataqaana abuse ama dhibaatada mataqaana daraagada ay aad u dhibaateysay ninkaas ma u maleeynaysaa in xafiis laga furwaayo hadii xafiiskan iga furwaayeen marka waan soo gabagabeynayaa waxaan u mahadnaqayaa ugu dambeentii dhalinyaradii walaalaha ahayn oo arintan aniga ma taqaan kaliya ma sameeyno dhalinyaro badan ay la sameeyay walaalkeen deeq uu kamid yahay dhalinyaro badan oo halka fadhiiso walaalkii wacees uu kamid yahay ragii ma taqaan little resource ka bixiyay si meeshaan ay caawin ugu suurto gasho waxaa kala salaamaya dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan dhalinyaradan waxaan leeyahay ma taqaan ayaa la tanaasulin ma taqaan hoob laanayn ku dhicin waa istaagi kartaan 7% of society aad tihiin garbaha isqabsada qabiil iyo waxa iska dhaafa walaalo noqda iskuna imaada waa maasintiin kuwan tahay aad buu u mahadsan yahay waxaan si guud ahaan soo gabagabeynaynaa xafladdeenni qiimaha iyo qaayaha badnayd habeen wanaagsan hilmaan hadalku ma jiree dhanka warbaahintana waan salaamaynaa door weynbay ka qaateen si guud ahaaneed waxaan leenahay dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin habeenku hayni waanaada